inaan isbarannay baa isoo dirtay buuri mid makiinad isku qalqalay dadada tan waxay ugu tiri buuri aash cala jacayl horo aan jacayl ka dhabti xuri saasaan u eego diwa arin adag ha jawaab noo baah jawaab fiican buu markaa helay markiiba oo kuuri ninka sidaa jirkiisa u qalay hadii aad soo tabaadaan adigana saasun buu kuu soo qaarinaya dumarka waa la dhaadaa marka xiriirku socdo ee aanay labada qof weli reer samaynin waxa ku badan yahay baa la dhaadaa dumarka laakiin arrintaasi marka ay reerka dhismo waxa la dhaadaa xagga kale u wareegtaa xagga ninka ayuu la xataa marka waxaan talo ku bixin lahaa warrimo yahow hablaha laftooduna marka hore arrinta qaala uga digtoonaadaan hala kala haraato ragga laftooduna ta sidii wax nafsi bax helay oo kale yeyna noqonay tiktok tuugta ku badan tusaale aan ku haya marka taabati tiktok tu kubaad arkaysaa siloon tuuro maryihii noco tawxiid iyo dhaafay diin tiktok tu qarmunsana tilmaanteeduna xuma tu kastiyo ku kasto xuma taariikhdana lagu yaqiin xumaha tacabkay gasheen tiktok taa laga helaa tiktok ta qofkii galee isiru waa meel tusmoon cidlu tawda haya sharafna waa kala tageen tulkii waa kala dhinteen cidlu tamashleynaya tumashu calankee sidaa intaas iyaduna ku eegtay maansada ay tiktok maansada waxaa la yidhaahdaa xarago marka waxaynu arki jirnay codka isagaa leh laxanka isagaa saaray waahan oo ah maansadan adug waxay odhanaysaa xulashadii naftayda iyo xariirtii haweenkaay xariir lagu nagaadiyo xuduntii jacaylkaay adaa laabta xaadhoo xore weynka ooto xusuus aan dhammaanayo ku xasiliyay caashaqa xididada jidhkayga iyo xinjiraha dhexdooda iyo xoorkiisa raaco keligaa ku xaadira adaa maanka xadayo xaalkiisa hoos iyo xogtiisana ogaadee aan maalno xoorke xanaanee dhankaago xilkiisana beli la gudo xurmatii u dhalatay xaragada wacnayday xuralcayn sidaa tahay kaamaxiisa gooyo naftaydii xasilise xisku wuxuu la yaabanyay xilligan isbaranayba kiyoon xeelba dheeraan sidaan kuu xushmeeye khadra kuu xaqdhowre xilo iigu leede xayndaab kuugu xidhaye xubbi kuu ilaaliyo xadba kuma qiyaaso xisaab way ka badatee aadna mayla xeer tahay xubbi mayla siman tahay ducaan kuu xambaaro kaaga baryay xakiimkii adduunyada xasarad iyo xumaan aad ka cabatiyo xanibaad ka dheerow xidigahana gaadho noqo xabad la higsado aakhirana xisaabli'i jannadii xuluulo webiyada xareedee laga xiisa goynayn rabbi kaaga yeel xero khadar xubbi wanaagay xulashadii naftayda iyo xariirtii haweenkaay xareed lagu nagaadiyo xuduntii jacaylkaay adaa laabta xaadhoo xero weynka ooto xusuus aan dhammaanayo ku xasiliyay caashaqa
xididada jirkaygiyo xinjirahana raaco xoorkiisa maalugu kaliya ku xadira. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتوم بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها